masuuliyiinta gobolka hawdaya waxay soo bandhigeen gaari noociisu yahay cagaf cagaf oo ay soo iibsadeen kaasi oo ay ku xoojin doonaan horumarka gobolka hawd ayaa waxa halkaasi goob jooga ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda amniga ee jamhuuriyadda soomaaliland maxamed muuse diiriye iyo sidoo kale masuuliyiinta ugu sarreysa gobolkaasi hawd ugu horreyntiina waxa hadalka iska daba qaatay inaan maanta soo bandhignay cagaftan qaaliga ah ee $94,000 ah oo runtii aanu kaga qayb qaadan doono horumarka degmada waxaanu ka hirgelinay amtagaskii iyo kabka dowladda dhexayna si wasaaradda arrimaha guduhu waxaanu doonaynaa oo noogu jira bajad ahaan inaanu cagaftaanu maanta soo iibinaa waxbana lagaga lahayn mooye aanu ka hirgelinno xabad qalaabiyo iska roga ah wasiir maanta waxaa noo sharafa cashuurtii aad ogeyd ee ka bilaabatay gobolka hawd in maanta maayirka iyo odayaashiisuba ay soo bandhigeen cagaf ay doonayaan inay gobolka wax ugu qabtaan aad iyo aad gaar ahaan maayirka degmada beelgubadle aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta waxa uu muujiyey horumar iyo waxqabad waxaanu leenahay degmooyinka kalena sidaasi leeg waxyaabaha cashuurta ay soo saaraan iyaguna inay u muujiyaan runtii maanta waxaanu soo dhoweynaynaa horumarka cagafta la soo iibiyey gobolka hawd degmada beelgubadle kabkeeda iyo imtigiskeeda laga iibiyey aad iyo aad iyo aad baan usoo dhoweynaa waa horumar horumar gobolka weeyaan aan dhammaanta iyo hadaba degmooyinka hadaan nahayna arrintaa aad iyo aad baan usoo dhoweynayna marka labaad cagafta halkaa taagan waxay nagu qaadatay fikirkeedu muddo dheer marka hore alaabooyin kalaanu ku fikirayn iyo waxyaala kale si aan waddada u dhisi lahayn fikirkii wuxuu ka dhashay in cagafta la soo iibiyo la-aanteedna aanay waddadu dhaqaaqaynin haddii aan ahay xildhibaan ka tirsan degmada beelgubadle waxay nagu qaadatay inaanu muddo wareejinno waa ilaahay baa nagu guureeyey alxamdulilah rabbilcaalamiin xildhibaanada maayirka xoghayaha oo isaguna kharashka intuu waliba naga jaro naga tashkiilay doonay inaanu gelinno annaguna fikirka aanu ka wada midaysannahay alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa nagu guuleeyey bara saabka iyaguna uu nagu hogaaminayey weyn bay maanta noo tahay in cashuurihii la uruurinayay qalabkii ugu horreeyey waddada beelgubadle aan in badan la soo cifaan la soo daalaan dhacaynay oo waxaanu alaaminka ku sameynay aan weynay maanta hadday halkan dhabarkayga taagantahay alxamdulilah rabbilcaalamiin beritan way dhaqaaqaysaa way shaqogelaysaa qaar kalena way soo socdaan insha allah bidnillahi kariim halkaa kaga hadhmayno waddaduna haddaynu gacanta isku qabsanno way dhammaanaysaa waxaa farxad weyni ah hamigii aan in badan ku hamaynay inuu noo suuragalo maanta oo aan soo iibino cagaf nalaga siiyey $50,000 cagaftaa waxaanu ka iibinay mtagaska iyo kabka wasaaradda arrimaha guduhu na siiso waxaanan ku rajo weynay haddaan ahay maayirkii inaan waddada habaasweyn ilaa beelgubadle aan ku banaayo marka iminka oon cashisaalkaygii xoga aan qaato markan banaayana inaan caratuurki ku xisiiyo iminka taa waxay igu xigi doontaa in xabaddii sorga oo ku waaweynaaya $40,000 la siiyo in ayaguna aan ku xigsiin doono insha allahu tacaala waxaan halkan baaqa ku dirayaa qurbajoogtaga u dhalatay gobolka hawd inaanu bilownay waddadii in saamigiinii laydinka rabo in degdeg media aynu ka wada socon doonno insha allahu tacaala waxaan idinka rabnaa miyi hadday noqoto iyo qurbajoogtaa in waddada aynu bilowno oo beelgubadle ilaa habaasweyn la banneeyo kabacdina lagu xisiiya caratuulka gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka hawd iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee jamhuuriyadda soomaaliland maxamed muuse diiriye waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haddaanu nahay maamulka gobolka hawd in annagoo iskaashanaynaa xildhibaanada maayarka iyo xoghayaha degmada beelgubadle in maanta hortiina la keeno saxaafadda horteeda la keeno waxqabadkii ka soo baxay amtagaskii ka soo baxay kastanka beelgubadle iyo gunnadii ay siinaysay wasaaradda arrimaha guduhu inay intay ururiyaan ay soo iibiyaan cagaf cagaftaasi waxay ibabixin u tahay in la banneeyo waddada hawd gobolka hawd degmada beelgubadle iyo maroodijeex gobolka maroodijeex hargeysa isku xidhaysa in la banneeyo taasi guul weyn bay noo tahay waxaan baaq u dirayaa qurbajooga gobolka hawd meel kastay joogaan gobolka hawd ilaa waddo loo helo gobol noqon maayo wuxuu gobol ku noqon karaa marka waddo loo helo waxay cashuur hagaagsani ka soo bixi kartaa marka waddo loo helo sidaa daraaddeed annagu waxaan ku dadaalaynaa haddaanu maamulkii nahay in aanu isqabsanno gacmaha wixii soo gala mtagas iyo gunnaba inaanu qalab siinaanu ku dadaalaynaa degmada beelgubadle ee gobolka hawd runtii kudeeshay mudan tahay waxaan leeyahay
halka talaabada aad qaadeen horo go si wada ummada reer Soomaaliland ee de gacmo wada jir bay wax ku gooyaan in wax la istara way ee balay gubadle deymaha haws aan deymaha hawlahaadaan xaq qayb qaataan wadada ay dhismideed waayo waa gobol gobolkaas wuxuu baahan yahay gacan qabasho iyo wax la qabasho ayuu baahan yahay waxaan idinku boorinayaa hadii aad tiin degmadii balay gubadle hawshaad ku dhaqaaqdeen waan idinku boorinayaa way idinku garab taaganahay cidan la cidii danaynaysa ama hay-ada ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato ama ganacsato ha ahaatee waxaan leeyahay ku soo dhawaada xariir maxamed koosaari star tv hargeysa